arintaas wax ka jira ma jiro. Cabdikariin Sheekh Muuse, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isagoo wadani Soomaaliyeeda oo Muqdisho jooga calanka hoostiisa ku garbaduubtay, dowladda Ethiopia u dhiibtay oo cada u ahayd. Haddana wax dowra kuma lahayn. Bilcagsi, waxaa jira door ay ku lahayd annaga tiifa oo xan badan oo diblomaasi ay soo baxday inay ka codsanayso dowladda Ethiopia inay lagu sii hayo xarsiga ilaa ay u ekaato inay amniyadu soo daysay. Sidaa daraaddeed baa xan badan jirtaa inay dowladda Ethiopia Soomaaliya ay xarsiga lagu sii hayo inay ra-yigeedu ahaa. Marka hadda waxaad leedahay wax kaalina oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd sii deynta ee qalbi dhagax haba yaraatee ma jirin? Door negative bay ku lahayd oo weliba in lagu sii hayo xarsiga cagsi weeyaan wax dowra kuma lahayn. Dowladda dhexe, dowladda federaalka Ethiopia xafiiska ra-iisul wasaaraha laga sii daayey, marka wax door ah oo positive kuma ayna lahayn. Doorar negative oo hore oo isku dayeen ama iyaga muxuu ahaayey lagu qurxiyey inay soo daayeen ama la hayo. Maxay tahay marka faa'iidada ugu jiri karta ama faa'iidada ugu jirta ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay codsato amaba ay cadaadis ku saarto dowladda Ethiopia in xabsiga lagu sii hayo qalbi dhagax? Marka laga soo tago warqadda uu qoray ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee aad sheegtay in lagu sii daayey qalbi dhagax, ma jirtay cid kale oo dadaal ka geysatay sidii ninkaasi xorriyadiisu uu heli lahaa? Way jiraan mas-uuliyiin Soomaaliyeed baa jiray, madaxweynaha Jubbaland ee gobolka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa odayaal dhaqameed oo adisaga jooga oo iyo diblomaasiyiin kale oo inaan magacaabaana jeclayn ayaa iyagana door ka geystay oo United Nations kamid tahay. Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis lagu saarayo qalbi dhagax la fahaantiisa, cadaadiskaas oo ah in isaga la fahaantiisa uu afkiisa ka sheego in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku lahayd sii deyntiisa, sida wararka aanu ku helayno, ama mid dhinaca kale ah oo ah in uu ka aamuso arrintiisa oo aanu ka hadlin. Arrintaasi ma jirtaa? TPLF rag ka tirsana wardoonka ayaa cadaadis ku sameeyey Cabdikariin inay u isticmaalaan muxuu ahaa siyaasadaha iyo hardanka ka socda Ethiopia gudaheeda, gobolka Soomaalida iyo dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya iyo sibixriixa iyo ra-iisaraan Soomaaliya cusub ee Ethiopia gruubkiisa. Marka inay TPLF wadankeeda wadankeedii horera ka tirsan baa yaa in hadlo oo saxaafadda lagu diidaa sida sii deyday ra-iisaraha Ethiopia inay qoto diidana ay heshay arrinta hadda uu ka dhexbaxay iska ra-iisarahana ka soo baxaya marka lagu sii daayey. Marka dagaalo badan oo qarsoon oo aamusan baa socday. Intaas hadda ka xusahaya ma laga yaabaa isaga la fahantiisa inuu si cad u hadlo oo uu sheego cidda ka dambeysay sii deyntiisa iyo cidda aanan kaalinta ku lahayn? Waxadla hadii aan layidhaahdo waxaana jeclahay inuu voice-ka ka hadlo kolka u horeysa. Hadii aan layidhaahdo marka uu cadayn doonaa markuu oo meel uu ku xasilan yahay uu talo beerihiisa inuu soo salaamo, inuu xorriyadiisii oo buuxdo uu isticmaalo dhaqdhaqaaqa, taas ayaa u bilaabmaysa. Haddana waa xor oo jir jaraa'id hadda uu ku qabo si official in sii daayey buu qiray. Safaradeedana waan geli karaa marka mar dhow idinla wadaagi doona haddii aan yahay markii meel mucayana u tago. Waayahay, haddii aan arrintaasi ka baxno, waxaa jira adinka la fahantiina eedeymo la idiin soo jeedinayey oo ahayd amaba ay ka mid tahay in magaalo madaxda dowladda ama maamulka Soomaalida Ethiopia oo la qorsheynayay 1993 inay noqoto magaalada Diri Dhaba, aad arrintaas ka aamusteen amaba aad diideen in halkaasi ay noqoto oo magaaladii ay sidaasi ku dayacantay oo farihii Soomaalida ay kasii baxayso? Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Waxba kama jira arrintaas. Baarlamaankii horeeyay Soomaali dooratay 1993 bisha January kulankii horeeyay Diri Dhaba ku qabsadeen ayaa la maray u doorteen Diri Dhaba. Wasaaradda Ethiopia bariga ka codsaday in laga karaa inta khilaafaadka isku haysadka uu dhinac loo ridayo. Baarlamaanka Soomaalida uu ka diiday bariga ugu jira xuseen la odhan jiray baa isna soo diray fax oo leeyahay u dhigay intaan khilaafaadka isku haysadka aan dhinac u dhigino, in waa laga diiday. Madaxweynihii Ethiopia oo beriga Amala Zinawi ahaa baa soo diray, waa laga diiday. Wasaaradda Ethiopia iyo
cabdimajiid xuseen oo wasiirka soomaalida ee ku jira dowladda dhexe ethoobiya helicopter soo qaatay, shirkii oo socday kasoo duldegeen, waxay ka codsadeen in muddo bilo ah caasimada gobolka Meelgaar la geliyo oo ugogeyna iyaga soo jeediyay si Meelgaar la geliyo inta khilaafaadka qowmiyadaha isku haysta magaalada Digdhaw xal loo helayo. sidaasaa guday lagu geeyey waa taariikh aan waxba ka jirin. xildhibaanada joogada ayna joogan kugu yeeri karaa xildhibaan Riyaale oo reer Digdhaw ah oo shirka fadhiyey oo golihii baarlamaanka kamid ahaa oo golihii wasiirada kamid ahaa oo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday ama waxa madaxweyne ku-xigeenka la yidhaahdo. marka taariikh cad oo la og yahay weeye oona laftaaka dhulka Soomaalida oy ka tanaasulaysa ma jirto. hadafkeeduna waa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee Ethiopia.